بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داود الكسور دوادا وركة تلفزيون كا ستار استوديو هاو كلي هاي مقالة هرقيسة وركة واحد لسو عسيني يعني قوة محمد حسين جماع. qodobada warka ugu doorka roona waxaa kamid ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo sheegay in uu dib u dhacay shir ay qabsan lahaayeen garabka uu hoggaamiyo. Waana Jamaal Cali Xuseen uu beeniyay wararka sheegaya in ay wada hadal u socdo xisbiga kulmiye. garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Saaxil oo sheegay inaanu garabka la baxay toosinta xisbiga wadani ka jirin gobolka Saaxil. xisbiga kulmiye ayaa munaasabad u qabtay taageerayaal ku soo biiray magaalada Togwa Jaale. dawdayaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. haatana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan.